السلام عليكم داود يا الكسو دواده برنامج كان دبلوماسي برنامج كان دبلوماسي اي انو كو ايغينا ديباتاد غاس كاي هيستا قارده يوروب يا تل حمده ميدو يوروب سيدو كلا waxay ino raaci doona qodobo kale oo caalami ah sida la og yahay gabi ahaanba qaarada yuroob waxa haysta dhibaato gaas wixii ka dambeeyay ciidamada dalka ruushku markii ay gudaha u galeen dalka ukraine xiriirka midowga yuroob iyo ruushku ma ahayn mid wanaagsan dowladaha midowga yuroobna maalinba maalinta ka dambeysa dalka ruushka waxay saarayeen cunaqabteyn iyadoo la og yahay inta ugu badan tabarta inay ka heli jireen hadii aanay gabi ahaanteedba ahayn dalka ruushka ay cunaqabteynayaan arinta tabarta iyo khilaafka dowladahaasu waxa uu ahaa tan iyo bishii labaad mid soo jiitamayey maalinba maalinta ka dambeysana waji cusub la soo baxayey culayska ugu badanaysa waxa uu yimid 12-kii bishan aynu ku jirno kadib markii dowladda ruushku ay sheegtay in beebkeedii uu qooyey ay xirayso si loo cilad bixiyo wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxaa cabsi xumi soo foosaartay dowladihii yurub oo iyagu arrinta ku macneeyey in dowladda ruushku gebi ahaanba ay ka joojisay gaaskii ay siin jirtay dalalka inkastoo xilligaa dowladda ruushku aanu ku dhawaaqin inay joojisay gaaskii ay ka iibin jirtay dowladahaas xilli dambena dowladda ruushku waxay ku xirtay dowladaha midowga yurub in dib loo soo celiyo loona soo gacan geliyo dhaqaajiye gaaska qaadi jira oo farsamo ugu maqnaa dalka Kanada inkastoo dowladaha Kanada iyo Jarmalku heshiis ay gaareen lagu soo celiyay dhaqaajiyaha haddana shirkadda Gazprom ee dalka Ruushka waxay sheegtay in aanay dhaqaajiyahaas iyo dokumentiyadiisiba gacantooda soo gelin maalinimadii Isniinta aynu soo dhaafnay waxay dowladda Ruushku sheegtay in beebkeedii waqooyigu uu bilaabay shaqadiisii gaaskiina uu siinayo dowladaha Yurub balse waxay sheegtay gaaskaas inuu isdhimay in ka badan 60% tan ayaa ah tiro weyn oo aanay marnaba siina uga maarmin dowladaha midowga Yurub xilli dambe dowladaha midowga Yurub waxay ku eedeeyeen dalka Ruushku inuu gaaskiisa u adeegsanayo qaab siyaasadeed iyadoo la ogyahay dowlad walba inay khayraadkeeda qaab siyaasadeed u adeegsan karto haddiiba la daandaansado xilligaa wixii ka dambeeyay dowladaha midowga Yurub waxay guda galeen balana isku dayaan inay ka maarmi karaan gaaska Ruushka iyagu og inaanay ka maarmi karin inta ka horeysa 2030 waaba haddii ay dadaalaan haddana waxay isku dayeen inay siyaabo badan tabar ku helaan oo ay ugu horeyso dhuxul dhagaxda ayaa laga samayn karaa tabar balse waa inta tabarta laga helo tan ugu wasakhda badan cimiladana aad wax u yeesha haddiiba lagu guuleystana maaha mid dabooli karta gebi ahaanba baahida loo qabo tabar sidoo kale dowladaha midowga yurub waxay heshiisyo kala duwan la galeen dowladda qatar taasu ay ka dalbanayeen gaas dowladda qatarna waxay mar dambe u sheegtay inaanay gaaska u soo gacan gelin karin inta ka horeysa 2024-ka waxaanu ognahay dal kastoo tabar bixinaya inuu u baahan yahay waqti iyo qorshe inkastoo ay xoogaa gaaska ka helaan dalka qatar kaasoo lagu soo daadguray maraakiibta gaaska qaada lana keenay dekedaha Portugiiska xilli dambena dowladda Portugiisku ay sheegtay inay u qaybinayso gaaska maraakiib yar yar oo mari kara webiyada yurubna u qaybin kara balse waxaa hubaala dowladaha midowga yurub inaanay ka maarmin gaaska ruushka kaasoo uu ku codsanayo 72 dal ee ku midoobay midowgaas inay dhimaan isticmaalka gaaska 15% isla durbadii go'aanka markii midowga yurub uu gaaray waxa ka hor yimid dowladaha Spain iyo Poland oo ka tirsan midowgaas kuwaasoo sheegay inaanay ka maarmi karin iska badaa 15% hal ka mid ah gaaska ruushka qaarada yurub ayaa mid horumarsan gebi ahaanteeduba tiknoolojiyada iyo warshado ku shaqeysa kuwaasna waa kuwa aan ka maarmin gaaska ruushka ay ku shaqeeyaan sidoo kale kululeynta goobaha shaqaaluhu ka shaqeeyaan ayaan looga maarmin gaaska ruushka waxaana soo raacda qaabka nolol maalmeedka loo isticmaalo gaaska iyadoo xilli qaboobaadka lagu kululeeyo guryaha cuntadana lagu karsado xilli dambena dowladaha go'aanka ka horyimay waxaa ku soo biirtay dowladda Griiga oo wasiirkeeda tabartu sheegay in midowga yurub gebi ahaanba uu ku guuldaraystay siyaasadiisii tabarta aanan loo baahnayn wixii haatan ka dambeeya in la colaadiyo dowladda ruushka lagana gato tabarta ilaahay ku manaystay dalka dalka ruushka ayaa isagu waxa uu yahay dalka ugu wanaagsan ee gaas soo gaarsiin kara qaarada yurub maadaama uu yahay dal hanti gashaday beebab gaaska soo qaada iyadoo aan loo baahnayn maraakiib iyo booyado lagu soo daldalo gaaskaas waxa uu ahaa mid guryahooda ugu imanaya yurubiyaanka
kahor intaana colaadin dowladda ruushka oo ay siyaasad dhaqaale iyo aragti ahaanba ku kala duwan yihiin. Inkastoo ay ku wada yaallaan qaaradda Yurub, haddana siyaasadahoodu waa kuwo bari iyo galbeed ah, marnaba aan wada jaan qaadi karin. Qorshaha midowga Yurub oo kaga codsaday dowladaha xubnaha ka ah inay 15% dhimaan isticmaalka gaaskooda waxaa taageeray dhowr dowladood, kuwaas oo ay ka mid yihiin Denmark, Jarmalka iyo Talyaaniga, dalalkaas oo ah kuwo hore u qorsheeyey inay si ama si kale u dhimaan tabarta Ruushka, balse khubaradu waxay isku raacsan tahay inaanay weli helin dowladaha midowga Yurub xal ay kaga badbaadaan gaaska Ruushka. Sidoo kale khubaradu waxay midowga Yurub u wada sheegaysaa inaanay marnaba ka maarmi karin gaaska Ruushka, loogana baahan yahay inay ku noqdaan miiska wadahadalka dowladda Ruushkana la heshiiyaan, iyadoo weliba la ogyahay dowladda Ruushku inaanay ahayn tan cunaqabataynaha iyo dagaalka wada. Marka laga reebo ciidamadeeda oo howlgallo kala duwan ka wada gudaha dalka Ukrain, taas oo ay horey dowladda Ruushku ugu macnaysay inay tahay mid ay ku ilaalinayso amnigeeda gudaha, xuquuq buuxdana ay u leedahay inay ka hortagto wax walba oo khatara ku soo wajahan, balse dowladda Ruushku ma aha mid ku wajahan dowladaha kale ee midowga Yurub. Inkastoo muddooyinkii dambe warbaahinta reer galbeedku ay sheegayeen Ruushku inaanu qorsheyn inuu weeraro Ukrain oo keliya, balse uu doonayo inuu weeraro gebi ahaanba xadaaradda midowga Yurub iyo tan dowladaha reer galbeedka, balse hadalladaas waa kuwa warbaahinta uu naga adeegsado. Waxaynuna ognahay dowladda Ruushku inaanay qorsheyn dagaal sidaa u sii daba dheeraado ay ku qaado gebi ahaanba reer galbeedka. Digniinaha kala duwan ee loo dirayo midowga Yurub waxaa ugu dambeysay tii maalinimadii shalay uu diray sanduuqa lacagta adduunku, kaas oo ku wargeliyay dowladaha midowga Yurub in gebi ahaanba dhaqaalahoodu burburayo haddii aanay arrinta xalka gaarin, uguna sheegay si toosa inaanay dowladaha midowga Yurub marnaba ka maarmin tabarta ay ka helaan Ruushka. Wixii aan ahayn gaaska Ruushkana ay yihiin kuwo waqtiga iyaga ka dilaya, haddii aanay sidaa yeelin ugu dambeynta warshadahoodu ay noqonayaan kuwa iridaha loo laabay. Waxaa ma jirin qof shaqaale ah oo ka shaqaynaya warshad xilli qaboobaadka soo socda, marba haddii aanay lahayn kulayl ku filan oo lagu shaqayn karo. Inkastoo haweeneyda madaxda ka midowga Yurub ay hadba dal isku qaadayso weydiisanaysana gaas, ilaa iyo hadda inta dal ay gaaska weydiisatana waa kuwo u qabtay muddo sanooyin inay gaaska ku bixin karaan, ee aanay jirin gaas ay aruurtii helayaan kagana maarmayaan gaaska Ruushka. Arrimahan ayay dadyooga Yurubiyaanka u arkaan inay yihiin kuwo siyaasadeed, dadkana lagu kicinayo qiimaha gaaska, balse dadyooga Yurub ku nool marka la waruuriyay aragtidooda waxa uu ku qoray wargeys ka soo baxay dalka Burtugiisku inay ku qanacsan yihiin dowladahoodu inay ka sii gataan gaaska dalka Ruushka, maadaama gaasku uu noqday mid ku kacay iyaga. Dhibaatada ugu weynna ay soo gaarayso dadka Yurubiyaanka ah ee gabaadka ka dhigta gaaska xilli qaboobaadka. Dowladda Ruushka ayaan weli iyadu go'aan ka soo saarin arrintan ay ku dhawaaqeen midowga Yurub oo ah in la dhimo 15% isticmaalka gaaskaas, waxaana la qiyaasayaa haddiiba ay ka jawaabayso dowladda Ruushku inay kaga jawaabi doonto inay yidhaahdaan waxaanu annaguna sii dhinnay 15% kale, taasoo aanay dowladaha Yurubiyaanka ah marnaba bixin karin inay waayaan in ka badan 30% gaaska dalka Ruushka. Daawadayaal, markaynu eegno qodobada kale ee adduunka, kuwooda aynu door bidayno waxaa ka mid a dowladda dalka Turkiga oo sheegtay in dhowaantan dowladaha Ukrain, Ruushka, Turkiga iyo qaramada midoobay ay heshiis ku saxiixayaan magaalada Istanbul ee dalka. Heshiiskaas ayaa ahaa mid in dhowaalaba dambada ay ka riixaysay qaramada midoobay, laguna doonayo in loogu banayo waddan nabadgelyaha oo laga gudbiyo qamadiga Ukraaniyiinta, kaasoo qaramada midoobay ay qorshaysay in la gaarsiiyo dalka Turkiga, Turkiguna uu sii iibgeeyo adduunka oo xilligan looga baahan yahay. Maalinimada maanta ee Jimcada ah 3-da galabnimo ayaa la sugayaa in maxkamadda cadaaladda adduunku ay go'aan ka soo saarto xasuuqii dadka Rohingyaha loogu geystay dalka Myanmar ama Barma. Kiiskan ayaa sanooyin dheer hor yaallay maxkamadda, ugu dambeyna maalinimada maanta ayay sheegtay inay go'aan ka soo saari doonto. Madaxweyne Baydenka dalka Maraykanka ee dhowaantana ku marayay safarada kala duwan bariga dhexe ayaa dowladiisu waxay xaqiijisay in laga helay cudurka dilaaga ee koronaha,
هاتنا ويها ميت كارانتينا لغانا دحس هاري دادكا دولاد تركي وقبيهان بوحي ديدي إن عيدا مدادو يكدن بيهان ويرا لغو قاضي تولاكو تالا دالكا عراق وايد ديجيهين دادكا كرديين تا دولاد تركي قاياه كدقا لانتا وغويقا سوريا ايا وغويقا عراق هالكاسو اي اوبديهين دادكا كرديين تا دقالكا كولجرا دولاد تركي سيدو كلا دولاد تركي قاياه قرشيري سلوانتن إني قدها وقش وقويق البيضة دالك سوريا هل كان سعيدوني سيني كل دقالانتو كم هاد دواي بيكي اي كرديين تا تاسو ويرنكسو قاد سوريا كنفو لسا حدود دالك تركيقا مدحويناها دالك تليانيقا سيرتشو ماتريلا وحا اوكلا دراي بارلمان كي دالكا وحانا اوير دورشا وقتيقا ديكا صور مرتا تانا يا كدام بيسي اندو والابا مركي بارلمان كاس اي رسلو سانها دالكا سيسيين حسبي جوجو هنا إسماعيل سجد دولة دلك هالصنعة وحوى هالبط الدوات كهر من ذي سكجب حي دولة ده هل جاوي حي كده مين الدولة ده وحي نقطي من ده هاي سنة أغلبية ده برلمانك وقدم مين نتنا وحي كوك اللي افتمد حوينه إنه كلا دروا برلمانك دلك مدحوينه دلك بلروش ألكسندر لوكاشينكا وحوى وشيء إن اللي جم مارمان تها إن السوق بجبي دجالك كسر دلك يوكرين balse waxa uu sheegay dagaalkaas in lagu gabagabeyn karo oo kaliya in dawladda Ukraine ay ogolaato qorshe kasta oo ay dawladda Ruushku u soo jeediso anka hadii ay ku waayayso qaybo badan oo ka mid ah dalkeeda dawladda fadlan muqaalka lay garay mahasanid